maanta ayaa xubnihii guddiga doorashooyinka saddexdii xubnood oo ugu dambeeyay si rasmi ah isaga casireen xilalkii ay hayeen xilli Soomaaliland looga diyaar garoobay doorashooyin sanadkan. Hadaba arrintani ayaa waxay sii kordhinaysaa khilaafka u dhaxeeyay mucaaradka iyo muxaafadka oo markii horeba isku hayay doorashooyinkaasi qabsoomidooda. Falanqaynta warka waxaa marti ku ah Cabdirsaaq Suud Nuur oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliland. Cabdirsaaq Suud, waan dhowahay. Maxaa kalifay baa loo oran karaa in dhammaanba xubnihii ay baneeyaan jagooyinka ay hayeen waa xubnihii guddiga doorashooyinka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Xubnaha guddiga doorashooyinku arrintoodu dee maanta bilow may ahayne muddii soo jiitamaysay oo mucaaradka iyo xukuumadda ama khaas ahaan madaxweynuhu la isku celcelinayo. Mucaaradku ay aad ugu dacwoonayeen inuu madaxweynuhu faragelin ku hayo, inkastoo madaxweynuhuna dhankiisa uu iska riixayay. Markaa waxa weeyaan arrintani waa arrin uun ku lug leh dib u dhac doorasho ku yimaada oo la doonayo doorashadu inaanay ku qabsoomin waqtigeedii. Inta badanna madaxda caalamku ama khaas ahaan kuwa Afrikaanku xataa haddii ay ku lug leeyihiin waxyaabaha lagu eedeynayo oo ay si dadban ugu jiraan, waxa weeyaan iyaguna ma qirtaan oo waxa weeyaan siyaabo dadban. Tusaale ahaan iminka Soomaaliya oo kale Maxamed Siyaad Barre oo Itoobiya ku qaaday duulaan 1977-kii militarigii dowladda Soomaalidu ay toos u galeen oo wax la wada arkaya ay ahayd. Haddana waxaan buu ku andacoon jiray uun Siyaad Barre in jabhad Soomaaliyeed oo xaqudirira ay dagaalamayaan dowladdiisuna ay taageersan tahay dabeedna. Markaa inagu inuu madaxweynuhu ku lug lahaa inaanu ku lug lahayn waa arrin mawduuc kale oo kan aynu ka hadlayna ka baxsan. Laakiin arrinta komishanka doorashooyinku cabashada ugu weyn ee mucaaradku ay soo jeedinayeen bay ahayd. Markaa doorashooyinkii soo saameyn kuma yeelanayso doorashooyin sanadkan inaanay qabsoonin? Waxay kuma saameynba maahe, waxay muujisayba iminka hadii jeer marka iminka laga hadlo arrimaha doorashooyinka, marka laga hadlo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay inta badan hadalladii isku celcelinayeen, hadalkii madaxweynaha iyo xukuumadda yani mas-uul kastoo hadla kasoo baxay wuxuu ahaa in doorashadii madaxtooyadu ay ku qabsoomayso waqtigeedii loogu talagalay ahaa 13 November. Markaa hadii jeer iminka jawaabtii ay bixin jireen dhinaca xukuumadda ka iman jirtay ayay komishanku gabi ahaanba in 7 xubnoodba ay meesha ka baxaan iyadoo waqtigii doorashadu ay dhowdahay. Waxay soo afgoysay jawaabtii ahayd doorashadii madaxtooyadu waqtigeedii bay ku dhacaysaa. Markaa waxaa cad iminka doorashadii madaxtooyadu inaanay waqtigeedii ku dhacaynin. Dabeedna waxaa muhiima uun in looga gudbo xalka maxaa ah. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo maxaa laysku hayaa. Waxaa laysku hayaa maaha in doorashadii madaxtooyadu ay dhacaysay inaanay dhacayn, in ururo la furo iyo inaan ururo la furinna maaha. Ujeeddada ugu weyne maanta khilaafka Soomaaliland ka taagani waxa weeyaan arrin ku saabsan xeerkii ururada lagu furi lahaa oo aan diyaar ahayn, oo haddana ururadii la doonayo in la furo. Waxa weeyaan dhibaatada ugu weyne taagan waa taa. Waxa weeyaan xeer, laba xeer baa meesha yaalay oo khilaaf badan ka dhashay oo ay maxkamaddu ka garqaaday. Mid bay maxkamaddu tiri waa sharci. Kii sharciga ahaa doorasho toos ah oo ururo ama xisbiyo lagu soo dooranaya ma jire. Waxaa isku lifaqnaa golaha deegaanka iyo ururada iyo maxisbiyada ayaa mar walba isku lifaaqnaa. Waxa weeye tii meesha ma taallo. Adduunyada iminka Soomaaliland dastuurkeeda ay ku qoran tahay in la sameeyo ururo la furo oo 10 sano mar ururada la doorto. In la doortaa sharci darro maaha. Laakiin marinkii ama xeerkii ururada lagu dooran lahaa waxa weeye waa in la sameeyaa. Oo iminka tusaale ahaan markaad ka soo qaado iminka Soomaaliya oo kale, ninka ugu macangegsanaa ama ugu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, afgembi military buu waddanka ku qabsaday, doorasho kuma imanin. Yacni haddana rag baa kula jiray golihii sare ee kacaanka. Raggii kula jiray waxyaabaha Maxamed Siyaad Barre wax kasta oo uu golaha sare ee kacaanka hor keeno lamay qaadan jirin, waxa haddaanu xeer u samaynin. Waxay ku odhan jireen xeer u soo sameeya. Iminka tusaale ahaan markuu 6 bilood qura waddanka haystay April 1977-kii wuxuu xidhay Jaamac Qorsheel oo 25 xubnood ee golaha sare ee kacaanka ka mid ahaa oo uu ka dareemay dhaqdhaqaaq inuu sameynayo inuu xukunka doonayo inuu ka qaado. Dabeedna golihii sare kacaanku soo hordhigay waxa uu sheegay in Jaamac Qorsheel uu rabo qorsheynayo inuu afgembi military sameeyo.
تبعدنا إن حكم لغفليو لخارجيو ديل لغفليو حبنيه قولها سريك عنك حكم كاللغب سدي ملتري قال لكن يسقو حكومي وحي كوي لهدين حير ماتشيرو قفك السماية دولد كهوري مادة أما دقاق ملتري السماية أما أفقن بملتري حتى اسكو دي اي كو عداتو حير كي لغو حكومي لهدي ما هينو مركا وإن حير لهلابي لهدين أقر واغصدي حير با لسميي ليلها أرتكال 54 حير كافري كنتونات حير كافري كنتونات وحصوب حي سبتمبر تبن كيدي كوني سقال بقولي تدواتنجي حير كا وحير كي قولها سريك عانكو دمانتو دا ينسيحيين قف كستا أو حوكو أفغان بميليتري اسكو دايا أما دنبيا دا حير كا مركا دي لغو عييمي اي كو عداتو إن حوكو ديلا لغو فوليو وحاكالو محمد سياد برهي قولي سريك عانكو اي كوي لاهين labashay waa in la helaa waa xeerkii koow maxkamadii fuli lahayd way maxkamad imika fulisa qofka dawladda ka hor yimaada ma hayno xeer lagu qaadana ma hayno labadiba waa in la sameeyo uu qaatay uu garwaaqsaday xeerka article 54 baa la sameeyay ee soo baxay 10kii september 1970kii muddo kooban kadib oo sanad iyo bar kadib ah saddex nin oo ragii soo saaray xeerkan laftiisa saxay oo kala aha General Maxamed Caynasho Guuleed Salaad General Salaad Gabeere Colonel Salaad Gabeere Kadiye iyo Abdul Qadir Dheel ayaa iyaga laftoodii xukunkii inta lagu qaaday kii ay soo saareen lagu fuliyay waxa kale isla xilliga uu sameeyay Maxamed Siyaad Barre maxkamadda oran jiray maxkamaddii badbaadada oo iyaduna xukunada noocaan fulin jirtay waxa kale oo jirtay in Maxamed Siyaad Barre soo saaray uu damcay in mag aan la kala qaadan oo qofkii qofti leen la dilo taana waxay yiraahdeen waa in xeer loo helaa markuu golihii sare soo kordhigay article 969 buu soo saaray oo sanad isla taariikhda soo baxay waxa kale oo uu damcay inuu sameeyo wax la qaramayn dadkii wuxuu yiri hantida ummada ma ilaalin karno sagaalkii sano musuqmaasuq u dhacay haddii aan ka daba tagin taana waxay ku yiraahdeen golihii sare kacaanku waa in xeer loo helaa taana wuxuu soo saaray xeer loo oran jiray qaramayn oo 1927kii soo baxay oo qof kasta oo hanti haysta muuqata oo bina ah oo dawladdii hore 9kii sanadood ka tirsanaa dawladdii tagay in la weydiiyo hantidaadan xagaad ka keentay hadii uu cadeyn kari waayo in lagala wareego dawladdu kala wareegto marka imika dhibaatada ugu weynee maanta meesha taala wax weeye hadii jeer madaxweyne kasta cid baa talada la haysaa waxay cidda talada la haysaa xitaa markuu wax sharciye doonayo iskabada xitaa haddii uu wax sharci daraa doonayo inay yidhaan xeer u samee wax sharci ah haduu doonayana inay yidhaan xeer u samee marka imika dhibaatada ugu weynay taagan wax weeyaan madaxweynihii haddii xitaa uu khalad fahmay oo aanu isagu u haysto in xukunkii maxkamaddu uu yahay xukun ururo lagu furi karo ciddii madaxweynaha ka agdhaweyday odhan lahayd madaxweyne aynu ururadii weynu furina waa sharci laakiin dee xeerkii loo mari lahaa aan samayno ayaa meesha ka maqan xukuumadda Soomaaliland ma la oran karaa lug bay ku leedahay guddigan iscasiraysay innagu markaynu inta daahirka eegno wax weeyaan marka aad eegto sida wax yihiin yacni xukuumaddu markaad eegto haddii ay danaynayso mid baaba jirto oo iminka waxa jira commission diiwaangelinta oo xukuumaddu ay iminka waddo oo ay dabada ka riixayso iyadoo aan markaa xeerkii ururadan lagu furi lahaa aanu jirin xukuumaddu way danaynaysay waxa weeyaan maanta waa taa dee afar xubnood la ansixiyay saddexna iminka ay diyaar u tahay in la ansixiyo marka waxa weeyaan ku lug lahaanshiyaha xukuumadda waxa weeyaan marka dareenka aad eegto dadweynaha ama aad ka tagto siyaasadda laysku hayo waxa weeye dadka intooda badan way dareensan yihiin waayo haddii xubnahan commissionka doorashooyinka wax weeyaan hadii jeer aanay arrin dee siyaasadeed soo gelin sidan hal mar oo keliya markaynu dib u raacno commissionadii hore wax dhici jiray hal xubin baa iscasili jiray halka xubinna waa la soo buuxin jiray waxa kaloo dhici jirtay mar commissionka laftiisa khilaaf intuu soo kala dhex galo mucaaradka iyo xukuumadda iyo qaaraanbixiyayaasha marka la wada hadlo laysla afkarto in commissionkan gebigiisaba la kala diro oo commission kale la magacaabo marka imika commissionkani nooca toddobada xubnoodba ay meesha uga baxeen waqaab uguba oo aynaan hore u arag xubin iscasisho waynu naqaanay waxa kaloo inuu naqaanay commission gebigiisaba la kala diro siduu u dhan yahay k
كانوا وينو نقاني كوميش كان يمكا حير مدحوينو لغو كلا ديري أمر مدحوينو لغو كلا ديرينو مجرو وحويان حبين يلابانا دي ما هي تضبا دي حبنوات بقبقو دي برنمان تضميش ويكا بحين مركا عارين تاسي واحي سواف قويني سابا دورشدي مدحتو يدو مرد عيسا وقتي دي مكود عيسا هادي ياد بادو مهاتسان تحاي داود يالكاسي وحاوها عبدالرساق صودي النور وكفا لودا سياسة دا سومالي لان وحانو مرتيكوها فلانقين تاوركا هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان